nabad dhegaystayaal ku soo dhawaada warar goos-goos ah oo ku saabsan suuq xagaaga kala iibsiga ciyaartooyda. Shishaanka kooxda Manchester United ee Romelu Lukaku ayaa jamaahiirta qishka siiyey ayihiisa gegada Old Trafford. Laayifkan reer Belgium ayaa xagaagan oo idin la hadalhayay inuu ka socdo kooxda United kadib markii loo sheegay in Marcus Rashford uu hogaamin doono waaxda weerarka macalinka Ole Gunnar Solskjaer fasal ciyaareedka bilaabmi raba bisha soo aadan. Laayifka ayuu badan tahay inuu bayro dhanka iyo xeebaha diiran ee dalka Talyaaniga, gaar ahaan horyaalka seeriyada Talyaaniga, isagoo dhowr dalab ka helay kooxda Inter Milan, walow ay haatan wararku sheegayaan inay jidka u taagan tahay kooxda Juventus oo iyada ku haysata. Dhanka kale, kooxda Real Madrid ayaa khasaari karta 86 milyan oo geniga sterlinka ah haddii uu Gareth Bale ku biiro kooxda Chiniiska ah ee Jiangsu Suning ka hor inta aanu xirmin suuqa kala iibsiga Chiniiska arbacada soo aadan. Wakiilada Bale oo uu hogaaminayo Joshua Barnett ayaa dhowaanahanba ku sugnaa magaalada kooxda Chiniisku ka dhisan tahay ee Nanjing si ugala xaajoodo mushaar 1 milyan oo geni ah toddobaadkii, balse tiyo mushaarka aadka qaaliga u ah loo bandhigay misna inuu Bale kooxda ku biiro waa 50% ciladduna waxay tahay Zinedine Zidane ayaa la sheegayaa inuu kooxdiisa boos liita oo dhanka gorgortanka ah istaajiyey kadib markii uu si shaaca u sheegay inaanu laacibku ka mid ahayn qorshihiisa ciyaareed, taasoo ka dhigan in walow ay shiinuhu mushahar badan bixinayaan aanay misna diyaar u ahayn inay khidmad fiican siiyaan kooxda Real oo laacibkan 86 milyan oo geniga sterlinka ah Isbaaris ka soo siisatay 2013. Dhanka kale, kooxda Bayern Munich iyo halyeygii reer German ee Karl Heinz Rummenigge ayaa furka ku xoray kooxaha waaweyn ee horyaalka La Liga Primera ee dalkaasi Spain oo malaayiin ku farraqaya suuq xagaaga kala iibsiga ciyaartooyda. Rummenigge ayaa gaar ahaan aad u dhalilay Barcelona oo 120 milyan oo euro ku kansatay Antoine Griezmann, halka kooxda Atletico Madrid oo lacagtaasi faraha ku dhigtay ay kaashkii oo sidiisii ah ku soo qaadatay qaysarka soo baxaya ee Joao Felix oo ay ka kansatay kooxda Benfica ee dalka Portugal. Suuqu waa isbedelay gabi ahaanba, ayuu yiri Rummenigge oo la hadlayay warqaadka Bild ee dalka Jarmanka, isagoo sheegay inaanu ka walaacsanayn in laacib 100 milyan oo khidmo ah lagu soo qaato oo qura, balse uu ka yaaban yahay in kooxaha misna laga doonayo inay mushaar saafi ah iyo canshuurba bixiyaan. Bayern waalidaa ka qayb qaadan mayso, ayuu ballan qaaday. Dhanka kale, kooxda Manchester United ayaa u baahan inay 100 dheeraada ku darto lacagta ay ka bixinayso laacibka Harry Maguire oo ay ku doonayso khidmad rikoord jebisam. Kooxda Leicester City ayaan doonaynin inay ku tashato Premier ee United ballan qaaday haddii ay lacala u soo baxdo koobka Champions League sanad ciyaareedka kan xiga, iyadoo malaha saluugaysa tabarteeda soo bixitaan. Maguire ayaa sabtigii saftay wax loo sawiray ciyaar uu ku macsalaameeyay kooxdiisa Leicester oo kulan saaxiibtinimo oo isdiyaarinta xilli xoraadka ka tirsan la yeelatay kooxda Stoke City, iyadoo ay soo baxayaan inuu ugu yaraan 80 milyan oo geni ku tegayo gegada Old Trafford. United ayaa bilowgii la diyaar ahayd 72 milyan oo geni si ay u hesho adeega 26-jirkan daafaca uga dheela xulka England, iyadoo intaa ku dari lahayd Premier ku waajibaysa haddii ay kooxdu koobab qaado ama ka mid noqoto afarta sare ee horyaalka EPL ee u soo baxaya koobka horyaalada Yurub. Iminkana sheeko yar oo xiiso badan. Kooxda Juventus ee dalka Talyaaniga ayaa isku dayday inay abaal 116 sano jir ah u guddo kooxda Notts County ee dalka Ingiriiska oo doonaysay inay dharkeeda siiso si ay ugu ciyaarto, balse waxaa caqabad ku noqday arrimo qandaraas. Kooxda Bianconeri ayaa sida la ogyahay ku ciyaari jirtay funaanad casuus ah, balse waxay u beddesheen midabada dameer farowga ee madowga iyo cadaanka, taasoo ay asal ahaan sabab u ahayd kooxda Notts County oo funaanadaha amaahisay sanadii 1903 markaasoo ay Juventus midabada la dhacday yalkeeda. Haatan xaaladdu waa cagsi oo Notts County waxay ka ciyaartaa heerarka hoose ee horyaalka dalkaasi Ingiriiska, waxaana faraba aan ku haya dhaqaale xumo, halka Juventus ay iminka ka mid tahay 5 kooxood ee ugu xoogan adduunka. Warqadka Nottingham Post ayaa wuxuu dabool ka qaaday in xildhibaanka Lillian Greenwood uu warqad u qoray maamulka kooxda Juventus oo u weydiistay inay abaalkii loo galay iminka gudaan. Juventus ayaana muujisay inay aad ugu faraxsan tahay inay abaalka la gashaday celiso, iyadoo warqad kale u dirtay si loogu faahfaahiyo qaabka loogu soo diri karo funaanadaha Juventus ee fasal ciyaareedkan 2019-20. Marka la eego xiriirka fog ee labada naadi, Juventus way ku faraxsanayd inay kooxda amaahiso funaanadaheeda cusub, ayuu yiri madaxa warfaafinta Juventus Claudio Albanese. Wuxuu sheegay inay kadib la xaajoodeen shirkadda Jarmalka ee iyaga qalabaysa ee Adidas, taasoo iyaduna sheegtay inay diyaar u tahay, waxayna markiiba la xiriireen Notts County si ay agabka ay doonayso iskugu dubarido una soo dirto iyadoo qoraal ah. Nasiib xumo, sida soo baxday naadigu wuxuu qandaraas 2 sannadood ah kula jiraa shirkadda Puma, taasoo u diiday inay xirtaan
funaanad ay shirkad kale farsamayso ayuu raaciyay. Notts County ayay ahayd kooxdu ugu horeysay ee Juve ku wajahday gigada Juventus Stadium markii xariga laga jaray sanadii 2011, taasoo ku dhamaatay hal iyo hal. Mohamed Haji, Gothenburg, Sweden.